walaal maxamed waan ku salaamay salaan kadib waxaan kuu sheegayaa aniga horta mas-uul baan la soo doortay awalan kadibna haddana mas-uul markaan ahay baarlamaankan haddana mas-uul ka sii noqday oo ninkii hadda majority leader baan ahay umana ahi dad shaksi uma yihi waxaan u yahay reer Garissa county oo dhan from Boday ilaa iyo Banaana inta u dhexaysa ma garata Garissa waa tahay marka waxaan kuu sheegayaa aniga maadaama ninka mas-uulka aan ahay waan cajisnay dowladdii sidaan ka filaynay hadda muddo la joogaa waa tahay waxaan rajaynaynay inay dowladdan isdaamayso inay waxtarkii iyo waxqabadkii mataqaanaaye hor wax loo qabanayaan umalaynaynay isbeddel fara badan baa soo baxay ma garad aad iyo aad waxqabadkiina nin u socday inuu sajirin ba hadda noo soo baxday waa tahay in fara badan baa Nairobi ilaa halkan ilaa Garis baan fadhiisanay wada shaqeyn inaan muujinaan damacnay in gabanaha aan la hadalno iyo dowladdiisa executive-ka ah laakiin waxaa noo soo baxday in xiriir toosi uusan jirin wixii ummaddan weydiin rabeen aan laga tilaaba qaadaynin waa tahay adigu waxaa tahay hogaamiyihii aqlabiyadda ilaa iyo 50 xildhibaan ayaad hogaamisaa oo xukuumaddii cidda dhiseysa ama duminayso waa aqalkii baarlamaanka dowlad deegaanka Garissa haddii marka adigu dhaliishaas aad soo jeedinayso oo aad maanta bartaada rasmiga Facebook aad ku soo qortay xukuumaddii waan kala direynaa yaa dadka reer Garissa u maqan walaal waad garanaysaa waad saa sheegtay laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Garissa weli annaga u maqan waxaan ugu maqanayn waxaa waayey dowlad xuma jirtaa dowlad xumadii baan rabnaa inaan annaga mataqaanaay aan ka deeqno oo waddanka sare ee Kenya national government dowladda lagu celiyo waxa loogu celin waxay adeegaadka caafimaadka biyaha iyo inta uu ka soo reyn waayeba inay dowladda sare noo qabataan doorida dadweynahan way ogeyn hadalkan sheegayana beenna maaha waa tahay dastuurku maydin ogol yahay arrinkaasi walow ay dhacdo hadda ka hore dowladdii Nairobi ba ay ka dhacday maxaa qodob aad adeegsanaysaan way dhacday qaynuunka waddanka Kenya ba ogol article 187 ba ogol waxa uun keli heshiis laga gelahayaa habkii loo qaadi lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaa midaana waa ku guda jiraa qoraalna waan samaynaynaa oo senatkan qoraal u samaynaynaa ayugana way imaanayaan baarlamaanka sare ee Kenya ee senatka imaashadoodii baan sugaynaa markay imaadaan wax alla wixii jira wax aan qarin rabno male midka meeshan ka jiro wax la ogi waayo laakiin hadda inaan qoraal ka sameyno oo mataqaanaay dowladdan sidaada dowladda sare lagu celin adeegaadka kamidka waxa kamid ah xagga caafimaadka iyo biyaha iyo xagga beerooyinka aada iyo aada buu governor waxba uga qaban waayo in fara badanna waan u sheegnay laakiin uma socdo ma garatay waata idinku ma u yeerteen governorka oo aqalkii ma ugu yeerteen ma la xisaabtanteen golihii wasiirada idinkaa samayseen xogyaashii joogtada idinkaa sameynayey idinku la xisaabtan ma samayseen kasta koob inaad carootaan oo waan sumaynay waxbaa naga socon waayey hor iyo dababa asaga fiil hadda sanadkii waxaan rabnay baarlamaanka uu address garee uu ka hadlo challengeska jira iyo dhibaatooyinka jira markaan u sheegnay inuu imaado oo baarlamaanka ka ilaa hadda baarlamaanku weli kamuusan hadlin labadii sano ee la soo doortay aqalka baarlamaanka ma soo istaagin ma se imaanin ma garan waa tahay qawaaniinta marku maxay dhigaysaa wallaahi annaga qodob baan adeegsan rabnaa oo sharci waddankan noo ogol yahay in saddexdan kamele hadda aan sheegay ee dibka farada badanna saarno in aan celinno oo dowladda sare ku celinno nidaamkii iyo sidii loo sameyn lahaa iyo howlgalkiina waan sameyn rabnaa waa biyaha iyo caafimaadkii maxaa tiri iyo xagga beeraha ma taqaanaa saddexdaas waa doonaysa in dowladda dhex lagu celiyo saddexdaasaa dibka ugu badan baa ayaga waaye iyo caafimaadka waan celin rabnaa waa tahay arrintan hogaamiye ma midna adigu kugu dhalatay baa mise mid waxa weeye cabasha oo ka imaatay mudanayaashii kale ee baarlamaanka ku wada jirteen ood gorfeyseen oo meesha dhigteen cabasho weyn bay ahayd hindisuu ahaa hindisii cabashay isku bedeshay hadda cabashadii baan daba soconnaa inaan wixii hagaajino oo xakamayn wax dhib oon ruux u geysan rabno male meeshana qabiil uma soconno nin shaqsina uma soconno laakiin dowladdii inay saddexdana laga maamulo dowladda sare yaan rabnaa waata dowladda waxaan la soconaa inuu culays ka haystay dhanka senatka oo looga yeeray oo weliba aysan soo bixin jawaabtii ma la dhihi karaa waxaad ka faa'iidaysanaysaan
nugeelka dawladda dhankeeda ah ee la xisaabtanka gudiga musuqmaasuqa iyo aqalka sanadka ee qaybtiisa ma aragtay la xisaabtanka guud ee dawlad deegaanada taa isku dhanmaniin anaga dad la soo doortay oo baarlamaanka joogo oo aniga hadda waxaan mas-uul ka ahay 46 mudanayaal ma garab waa tahay sida darteed arrintan annagaa istusnay waana aragnay bil matalan hadda fiiri budgetkan hadda socdo aan gelinay meel walbo wixii ay oga baahanta aan gelinay dad shakhsiyaad baa isku dayaha inay wixii biyo aan u baahanahay inay mataqaana la geliyo waa dameel waa tahay marka priority-gii meesha kuma jira dadweyne shakhsiyaadka marka maxaad ka wadaa ma dad aan mas-uuliyiin ahayn oo lasoo dooranin oo mataqaana iska contractilay inay lala xiriiro goobihii lagala soo doortay ee dhibaatooyinka ka jireen annaga aan ka hadli rabno in la iska geysto oo ayugii ay dhahaan annagii baa waxaan soo gudbinaa yaa lagu shaqaynayaa ayadan dhibka isagana waa tahay miisaaniyadda idinkaa mariyo oo malaayiin lacag ayaad marisaa 11 bilyan oo lacagta dalkani kenya ayaad adigu akhrisaa ood geysaa baarlamaanka geysaa marka taa ayada ma socon weyday baad isleedahay oo waxay noqotay mid kaa socon weyday haddii warqadihii lagu qoray oo aad soo saarteen maxaa loo fulin laayay kula tahay dood fara badan baa ka jirtaa xushmaddaraa jirtaa waxaa jirtaa in mataqaanaa la iskaga dambeyni layahay nin walbo iyo sidii loo soo doortay goobtii laga soo doortay haddaan hal shaksi hadda ka hadlo mudanaha laga soo doortay iftin meel tuule ee wadaar wuxuu yidhi ilmaha geeda iga hoos fadhiyaan oo iskuol class ECD u baahan waa gudoomiye ku-xigeenkiina baarlamaanka waa gudoomiye ku-xigeenkii ka waran baarlamaanka waa tahay in fara badan buu ka hadlay annagana waa ku raacnay nin walbana meesha laga soo doortay dhibaatada ka jirto asagaa garanhaya aad iyo aad laakiin waxaa isku haystaa in mataqaanaye ayada arrinta ayada inay la hirgelinin oo gobanarka iyo mataqaanaye shakhsiyaadkii asaga hoos joogay ee annaga lit nagu noqdeen ma garan waa tahay marka dhib weyn baa nagu fuodsaa saaran laakiin dadweynaha waan ku shaacinaynaa insha allah waa tahay ugu dambeyntii ahaatan maxay tahay tilaabadaad ku dhaqaaqaysaan ka sokow inaad shir jeer aad qabateen ood ka hadlaysaan arrinta tilaabada aad qaadaysaan maxay tahay tilaabada xigto inkastood ii sheegtay in senadka iyo aad sugaysaan inta ka hor baarlamaankan kulminhayaa inaan inta ka baxno oo mataqaanaa wadamada dhinacyahan xeebta aan aadno yaan isku dayeynaa oo kulan weyn aan samaysano oo annaga baarlamaanka ruuxna naga maqneen ma garab waa tahay oo gaaris aan ka ambabaxno sidii arrintan aan ku hirgelin lahayn waa tahay ku suurageli lahayd inaan mataqaana aad talawan ka geysano ma la dhihi karaa marka mucaarad ba dawladdu ku noqoteen oo dad dawladdu ka baxayo oo Mombasa kusoo shiray aad noqonaysaan may waxaa weeye macnaha waa strategy inaan u baxnay strategic meeting aan aadnaan rabnaa halqabadkanna mataqaanaa saddexdan meel ee aan ka hadlay ee caafimaadka iyo beeraha iyo xagga cilmiga ECD in la toosiyo umaan meeshaa u aadaynaa haddii wixii wax laga qaban waayo waa midda hadda ku dabadhigay ee waraaqdii waan qoraynaa senatkan u yeeraynaa wixii alla wixii u sokeeyo oo mataqaanaa ee gobanarka iyo dowladdiisii lagu cinqilaadi karo yaan annaga yaan tala ka geysan rabna insha allah aad u mahadsanta adigaa mudan.